Cumhuriyet Halkları Hatun'u Mahmut Mehmet Hasan doorashada aan isoo qaban qaab guddiga ururka waxbarashada gobolka Kiiraan ayaa maanta ka dhacday magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan taa ay ku loolamay labada musharrac oo kala ah Bilal Maxamed iyo sidoo kale Mahad Cali Xasan labada musharrac ka oo ku loolamay gudoomiyaha ururka waxbarashada gobolka Kiiraan sidoo kale waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macaayida kala duwan ee ku yaalla magaalada Baladweyne ka oo talooyin u soo musharraxiinta ku loolamay kursiga gudoomiyaha waxbarashada gobolka Kiiraan ugu dambeyntii waa kuwan codadka lagu kala guuleystay labada murashax ay tartamaysay waxaa codka ugu horeeyay helay 89 dhibca gaaraya ku helay Mahad Maxamed Xasan halka tigiisa halka sarifkii la tartamayay oo helay codad gaarayo محمد توني علو محمد داعب تلفزيون عالمي ستار بلد وينه